xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga ucud maxamuud cali saleebaan ramaax cali haiste oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada berbera ayaa si adag u dhaliilay hadalkii maalintii shalay ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada qaranka somaliland general nuux ismaaciil taani isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi waxaan runtii aad iyo aad u cambaaraynayaa oon u dhaliilayaa hadalka ka soo yeedhay general taani oo wax badan maanta la xusuusinaya waxaan runtii xusayaa ayaanta xasayooni soo galay berbera ee uu lahaa 4 inan oo calan casa iyo 300 oo xaafada ah waa agtaan marinayaabay la mid tahay ciidankii qaranku haystay nimad halkaa iskaga qayalaya fiidkiibuu ku bilaabay magaalada baaris koolo walba waa la gelalafay rag baa yaacay aan wax dembiyo ay lahayn jirin wixii dalka ka gaadhayna waa la ogyahay gurigu ugu horbaaday kaygaya kaygu ahaa ciddii garanaysa ayaa garanaysa iyo raggii jooga waa la wada joogaa maanta berberaa ka hadlayaa maxamed kaahin baa halkaa xiriya adhiga lagu soo qabtay xerada militariga ee shalay jalanku ku qabanaya hadalka ayaa lagu xidhay wuxuu waddanku ka dhaxlay iyo wixii ka gaadhayna goobjoog baa runtii loo ahaa waxay ahayd bishan bisheedii waxaa laga joogaa 72 sannadood baa laga joogaa maanta waxba ayna tusinaysaa waxbaa looga uraayaa waxay ahayd kala dirida jalanku kala diraayo dalkala inqilaab inuu ka dhacay iyo in kale aan uguma garanayno waxa kalifay inuu hadlo jalanku waa mid ummaddu ay isweydiinaysaa inuu heerkaa gaadho uu yidhaahdo ciidamada kala diro uu yidhaahdo qaar nala joogaa bixi doona kama yeelay ummadda reer somaliland waxaan leenahay dalku wuxuu marayaa xaalad aan laga dul qaadan karin runtii xaalad aan qoysna isa siin karin wax dhacaya qoysna dhinac kale aanu noqon karin in dhan looga soo wada jeedo badbaadada dalka ayaan dadka reer jamhuuriyadda somaliland ugu baaqaya waxaanan leeyahay odo dhaqameedyada siyaasiyiinta xisbiyada qaranka madaxda dowladda madaxweynaha dhammaanba xaaladda dalka taagan waa in aad looga fiirsadaa waa in aad looga fiirsadaa wallaahi meel dheer bay tegi aan laga soo celin karaynin haddii lagu eego oo loo arko qaar badan sacabka u tumaan ninkaasi wuxuu shalay ku hadlay waa tii maalinta xasan yuunis 24-kii August 2009-kii waa kelmaddu halkaasi ka yidhi aad bay noo damaqday u damqaysaa ummadda reer somaliland ciddii maalintaa taagnayd intii ka dambaysay taagnayd iyo inta maanta joogtaba hadhowey odhan yaa joogayey yaa lahaayey baa odhan uga raalli gelinayaa cid waliba waxay ka gasho howlaha dalka ka socda waa la ogyahay suldaanka guud oo ah runtii nabaddoon wada shaqaynay burco ka wada shaqaynaynay isku degaanahay aan aad uga raalli gelinayaa kelmadaha qadafka ah ee kaga soo baxay isagii odayaasha kaleba kaga soo baxay afka jananka kaga soo baxay waa foolxumo waxaan weydiinaynaa madaxweynihii la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa hadduu dalku deeinqilaabayna noo sheega oo waddankii ciidamo kalaa qabsaday dhaha haddii kale idinkaa laydii doortay dalka xaaladaasuu malayaa dee waa inaydin raalligelin ummadda ka siisaan waa inaydin tallaabo cad ka qaadaan weliba anuu si gaara baan maanta uga sii damqanayaa oo weliba dadka degaamada joogaana ay uga damqanayaan waayo wixii baanu xusuusanaynaa shalayto dad aan waxba gelin lagu galay waa dambaabi karaa qof
وانا وا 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 وانا الوح الدولة تسامحه كرتو ووح عقوبة كلا لمري كرو لكن ماها إن الرمون صدق إمك هو صعدان إكسات اللي وحويان يعني وتي حسن يونس مالنتي وبربرو صوق لي أفريا لباطنكي أغس وحي كنتم بيسينا والله وضقرانا محمد عبد الله صوفر ستار تيفي مقالة بربرا.